السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتنا قيمة إيقايا على سوفتيج أونلاين كسو دواد جانل كينا هدي أدنو عصوب تاي فضلا سبسكرايب تسار أصحابتنا كلا يكون نو عصوب دمان لايك تي كومنت تي شير توارن كينا كسو دواد بوغي كليلة يدمنا أي نو سعودي وشاكا دي نو سعودي كليلة يدمنا waxaan ku guda jirnay markii ugu dambeysay sifada wanaagsan ee laga rabo qofka caalimka ah waxaan noo maraysay qofka caalimka ah uma haboono in uu u shalaayo ama umrigooda wax ka tagay oo uusan awood u lahayn waxa laga yaabaa in ilaahay uu si fudud ku siiyo sida sheekadan sheekadii waa tan waxaa jira asxaabay maal maalmaha ka mid ah nin ay isugu darsameen faqri gaajo iyo arad waa taqaanin dhar la'aan ayaa wuxuu go'aansaday inuu qaraabadiisa iyo asxaabtiisa uu u doonto wax uu xirto dhar uu xirto asxaabay waxaa dhacday ninkii inuu ka soo waayay qaraabadiisa iyo asxaabtiisiiba wax dhar ah uu xirto kadibna ninkii wuxuu isaga soo laabtay gurigiisa isagoo aad u daalan wuuna iska seexday isagoo hurda wuxuu ku toosay tuug guriga soo galay wuxuu is yiri tuug gurigaaga muxuu ka qaadayaa maxaa yaallo isaga ayaa daali doona kadibna iska tagi doona tuuggii wuxuu dhex miraafay ama dhex wareegay gurigii wuxuuna indhaha ku dhuftay xeedho ay ku jirto xindho ama digir kadibna tuuggii khamiiskiisii intuu iska siibay ayuu xindhadii ama digirtii khamiiskii ku shubtay ninkii isaga oo fiirinaya waxa tuugga uu samaynayo ayaa wuxuu is yiri haddii arad iyo gaajo ay isugu darsamaan degdeg ayaa u dhimanaysaa markaasu wuxuu go'aansaday inuu tuug ku qayliyo tuuggii ayuu ku qayliyey wuxuu soo qaatay ul tuuggiina waddo aan ahayn inuu ordo ama cararo oo u furnayd maysan jirin tuuggii wuu orday isagoo ka tagay xindhadii ama digirtii khamiiskii uu ku shubtay iyo khamiiskiiba ninkii wuxuu helay khamiis cusub iyo xindhadiisii oo tuugga ka dhacsaday subaxii wuxuu gurigiisa ka baxay ninkii oo arad baxay oo dhar haysto mana uusan u malaynayn in sidan fudud uu dhar ku heli doono maadaama qaraabadiisii ehelkiisa asxaabtiisii uu ka soo waayey ilaahay ayaa meel fudud ugu sahlay mana u habboono qofka inuu iska seexdo oo uu u malayo in sidan oo kale mar walba wax ku helaayo oo uu ka tago waajibkii iyo shaqadii saarneed buugga haddii aad u baahatidna ila soo xiriir waad heli kartaa buugga waxaa qoray nin qoraa aad u weyn oo axmed sheekh cali axmed buraale la yidhaahdo buugga waad heli kartaan si fudud sheekadana iyo buugga iyo xigmadaha ku jirana la socda qaybaha kale ee sheekada fadlan ha hilmaamin channelka inaad kobcisid channelka inaad kala kicisid hailmaamin oo haddii adiga aad subscribe saartayna saaxiibkaaga luuqa ugu yeer ugu wac si uu subscribe-ka u saaro aad iyo aad u mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh